afayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani barkhad jaamac batoon oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobollada bariga Soomaaliland iyo sidoo kale ciidamada dhawaanka goostay Soomaaliland kuwaas oo ku biiray maamul goboleedka Puntland waxa la wada socotaan laba sano xukuumadda kulmiyadda dalka haysay bari ilaa galbeed cabashada bulshada ee dhinac kasta ku wajahanay aad baa u soo tarmay xukuumad bulshada ee u dhagan nugul oo dhalisheeda dhageysanaysa oo diyaar u ah wixii saxniina ee saxitaana iyo wax qabashaana meesha kama muuqato Soomaaliland cimrigeedu 30 sano uu sanka la galaya calanka tawxiidku ku qoran yahay maalintii lagu dhawaaqay qaranimada Soomaaliland ilaa yoomin hada waa markii koowaad ee taariikhda Soomaaliland ay gasho in dhulka la dhigo dhaliisheeda iyo ceebteeda ciddu korka ka saaran yahay u cidda hadba maanta talada dalka haysa uu kow ka yahay madaxweynuhu uu laba ka yahay cidda amniga qaabilsan oo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland waxaad ka warqabteen labadii sano u dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha oo nabadgelyada dalka iyo ilaalinta sharafta ciidamada dalka mas-uul ka ah waqtigiisii inuu kaga lumay commissionka isagoo dhex taaga oo uu ka shaqeynayay xubnaha labada xubnood ee mucaaradka laguma daray iyo lagu daraya iyo muran siyaasi oo xisbiyeed iyadoo mas-uuliyad ka weyn oo amni oo dalka ay u tahay intu waxa ay ku mashquulsanaana waxa galbatay sanaag bari labadii kun iyo August 18-kii madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa wuxuu soo galay magaalada Baran wuxuu ka xadhig jaray jaamacad magaaladan laga hirgeliyey isaga ka hor week waxay mid wasiirka qorsheynta Soomaaliya waxay ka warqabteen sidoo kale 13-kii May 2000 iyo 19 oo dhaweyd balli busle ciidan tiradoodu ay gaarayso 726 askari oo ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inay Puntland ay toos ugu biireen iyadana waa la daawanayay oo saddex arrimood oo waaweyn oo culus waxa shalay toola dhacday magaalada Baran bartankeeda guutada 117 oo guuto aad miisaan ugu lahayd ciidamada qaranka qarabka sida qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xeradoodu iyagoo jooga ciidan soo weeraray ayna jirin awood kale oo bannaanka ka timid oo qabsatay ayna jirin si iyagu ay laabtooda uga soo gooday ay ugu biireen dowladda Puntland ay ugu biireen afartaa dhacdo iyo kuwo kaloo soo socdaba oo la daawanaya cabsi xoogii xisbi ahaan waxay nagaga aadan tahay sanaag bari galbatayee in gobollo kaloo Soomaaliland ay socon doonaan ilaalinta xuduudaha qaranku waxay u baahan tahay hoggaamin xilkasnimo leh oo uma baahna hoggaamin xoolo urur soo timid 2-4 baan ku celinay laakiin lana ma dhageysanayo cabsi badan waxay nagaga beegan tahay ka xisbi ahaan saddex sano kadib markay nimankan talada dalka haya waqtigoodu dhammaato inaanu ugu iman weyno dal iyo dad mid ah waxaad ka warqabteen maalinta kursiga ay fuleen ilaa yoomin hada ummadda Soomaaliland dhexdooda isna cabilaabay iyasaana diyaar ugu ahayn xanaftii ay doorashadu ka tagtay xalinteeda xisbi ahaan waxaanu bulsho weynta sanaag bari ugu baaqayna muuse biixi wuu tegayaa oo waa hubaal ayaan la kala tegin waxaan u sheegaynaa sanaag bari bulshadeeda iyo bulshada kale Soomaalilandba inay xisbi ahaan mudnaanteeda koowaad tahay isku haynta dalka iyo dadka inaanu diyaar u nahay tabasho kasta oo gobollada bari ka jirta inaanu xalinno insha allahu markaanu kursiga nimana hadii ilaahay subxaanahu wa tacaala noo afajiyo inayna damqayso dhiilada maalin kasta joogta ee dhaawacaya dhimashada ah inayna damqayso furfurka ciidamada qalabka jamhuuriyadda Soomaaliland ku yimid ee aan la danaynin inayna damqayso tabashadooda aan la dhageysanayn
inay nadam qayso kuraasta ama xilalka qaranka iyo xoolaha umada ka dhaxeeya in afraad khaas isku koortay oo dheeligi saamiga xukuumadu u dhinac u jeereen nadam qayso in Soomaaliland cadaalad iyo sinaan lagu wada naaloonayo aanu tooshu shidino oo miiska talada ay iman doonto cid kasto oo wax tabanaysa inaanu diyaar u nahay salaag bariyey bulshadeeda waxaan leenahay saldanad buuna baa tihiin Soomaaliland taariikhdiisa ku suntan tihiin takharada iyo nabarada iyo waxa qalbigiina xanxantaynaya ee idinka imanaya nidaamkan kulmiye fashilmay laba sano ku fashilmay ee tagi doona yaanu dinamqi ee Soomaaliland tii aad qurxinayseen ha ka socdaalina ee jooga baan u leenahay waxa xariirka wasaaradda telefishinka madaxa banaan Star TV hargeysa.